السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وناكسن حقيقة ومواطن كي حرطة مضح برنانا من مغرم مروى البابا دانت بقود مصالح با ومضن مضى قران مضى وحي أركتدي ساعة وكغبه إذن لو ذاك تشري إن شاء الله تعالى أنا ما أنت موضوع عندي لو ذاك دورنا إنت أبو كساب سنان دونا سيدة أدي قبرة تنبا سود واد مرك إن شاء الله تعالى بإذن الله كريم سود واد وسوقنا إن شاء الله تعالى بإذن الله كريم سوق عارض دونا دي الله ودي له قلاده سود واد دماتي سود واد إن شاء الله تعالى نورا غارسيا أنت كليتو ما أنت واحد دوني هنا كهلا موضوع آت مهم واه إن شاء الله تعالى بإذن الله كريم وآت ياد مهم واه oo dila ku wid baayo guud ahaan aan doonayna inaan briefing isku siino dhammaanteen guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waan jeclahay inay ogaadaan marka soo dhawaada insha allahu tacala bismillaahi kariim soo dhawaada waxaan doonayaa maanta insha allahu tacaala inaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan u bayaamiyo mawduucan maanta ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay channelkan midnimo qaran buu ku saabsan yahay maxay u taagantahay midnimo qaran maxayse tahay policygeeda maxayse tahay haddii ilaah ku yid maxay arrinta isu keentay ummaddan soomaaliyeed ee channelkan midnimo qaran ku kulansan maxay tahay ujeeddada isu keentay maxay tahay aragtidooda maxay tahay haddii ilaah ku yid maayo waxa ay u taagan yihiin sidaa daraaddeed intaasaan rabaa inaan wax yar ka taabto insha allahu tacaala bidnillaahi kariim waan rabaa haddii ilaah kuu mahayo inaan dhammaantay isla ogaano waan rabaa insha allahu tacaala inaan halkan kasoo yargudbiyo waxaan doonayaa inaan caddeeyo waxa ay u taagan tahay midnimo qaran midnimo qaran waxay u taagan tahay la dagaalanka qabyaaladda waa qodobka koowaad midnimada ummadda soomaaliyeed midnimada ummadda soomaaliyeed wadajirkooda wax istarkooda dowladnimadooda iyo haddii ilaah ku yid mahayo difaaca dalkooda iyo sharafkooda in aynu ummadda isku dhiiri gelino intaa weeye hadafkeennu hadafkeennu ma aha waxaa kaleeto haddii ilaah ku yid mahayo ay u taagan tahay nabadda nabadda ayay u taagan tahay oo waxaanu ku baaqnaa nabadgelyo waxaynu ku baaqnaa wadajir waxaynu ku baaqnaa wax istar waxaanu ku baaqnaa haddii ilaah ku yidmaa masaalixda guud ee ummadda soomaaliyeed ee isku xiran iyo u tilmaamidooda iyo dadka iyo usheegiisa iyo usheegiisa ayaynu haddii ilaah ku yidmaa ku baaqnaa marnaba kuma baaqno mana ogelin cod ku baaqaysa cod ku baaqaysa colaad cod ku baaqaysa nacayb cod ku baaqaysa kala qaybsanaan cod ku baaqaysa haddii ilaah ku yidmaayo nacayb iyo haddii ilaah ku yidmaayo colaad ku baaqaysa marnaba ma soo dhoweynayna arrinkaas waxaan doonaynaa haddii ilaah ku yidmaayo daris iyo sukeeyaba inaynu noqono ummad u taagan nabadgelyada doonaysana inay nabad ku noolaato doonaysana inay xasilnaan hesho doonaysana inay barwaaqo gaarto barwaaqada iyo xasilnaantana waxaa lagu gaaraa nabadgelya lagu gaaraa waxaa lagu gaaraa colaadoo laga hortago waxaa lagu gaaraa nacaybkoo la baabi'iyo waxaa lagu gaaraa iskaashigoo la xoojiyo waxaa lagu gaaraa midnimo ka shaqeeyo waxaa lagu gaaraa haddii ilaah ku yidmaayo mar walbaba inaad haddii ilaah ku yidmaayo ka hor tagto waxyaabaha nacaybka abuurahaya mid darisa iyo mid sukeeyo oo dhexdeennaba taasaynu ku gaari karnaa dhammaanteen guul taasaynu dhammaanteen ku gaari karnaa guul haddaanu joogno gaaris haddaanu joogno jigjiga haddaanu joogno soomaaliyada xorta ah haddaanu joogno jabuuti haddaanu joogno jabuuti dhammaantayaba taasaynu ku gaari karnaa guul taasaynu ku gaari karnaa haddii ilaah ku yidmaa horumar taasaynu ku gaari karnaa barwaaqo taasaynu ku gaari karnaa sharaf taasaynu ku gaari karnaa wadajir sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oon hoosta ka xariiqo haddii aan usoo gudbo arrinka ka taagan jigjiga iyo soomaali galbeed arrinka ka taagan iyo oromo iyo soomaali dhexdooda ah arrinka ka taagan haddaan usoo gudbo dadka soomaaliyeed waa inay fahmaan siyaasadda arrintaa ku xeeran waa inay fahmaan
waa inay fahmaan in haddii ilaahay ku yidmahay ay tahay siyaasad colaad ah oo la abuuray oo tigree horay uga sii shaqeeyey, oo haddii ilaahay ku yidmahayo tigreegu markuu ogaaday inuu cimrigiisa gaabanayo in ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyo Oromo la isku dhufto si halkaa colaad uga abuuranto, si deganaan la'aan uga dhacdo, si ummadda Soomaaliyeed u baaba'do, si haddii ilaahay ku yidmahay looga faa'iidaysto, yuu arrinkaasu daarayaa. Sidaa daraaddeed, yaynaan ku baaqin colaad, yaynaan ku baaqin, yaynaan ku baaqin oromada halalaya, yaynaan ku baaqin, aynu ku baaqna haddii ilaahay ku yidmahay nabadgelyadeenna, aynu ku baaqna wadajirkeenna, aynu ku baaqna haddii ilaahay ku yidmahay dadka iyaga Soomaaliyeed iyo midnimadooda sidii aanu uga shaqayn lahayn, sida dadka Soomaaliyeed dhexdooda midnimadooda looga shaqayn lahaa, isu soo dhowaantooda looga shaqayn lahaa, isfahamkooda looga shaqayn lahaa, markay iyagu isfahmaan oo dadka Soomaali Galbeed ay isfahmaan oo gacmaha isqabsadaan, wax walba waa u suurtagelayaan. Cid ka horimaan karta ma jirto, cid dhici karta ma jirto, cid haddii ilaah ku yidmahayo caburin karta ma jirto, cid dhibaateyn karta ma jirto. Laakiin aynu mar walbaba awoodda saarno dadka iyaga Soomaali Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo isu soo dhowaanshahooda, aynu ku baaqno nabadgelyo dhex marta Oromo iyo Soomaali dhex marta, aynu ku baaqno dhiiggaas iyo colaaddaas siduu u joogsan lahaa. Dhammaantayo waxaynu ku noolnahay waddamo qurbaahaynu ku noolnahay, kulligeen nabadgelyaynu ku joognaa. Inaynu liraahno oo la soo fadhiisano janaalka midnimo qaran wax haboon ma aha, wax waxtaraya ma aha, wax haddii ilaah ku yidmaayo wax u qabanaya ma aha, wax wanaajinaya ma aha, wax waxtarayana ma aha, wax waxtarayana ma aha. Inaynu ku baaqno oromada dalka ha laga saaro, Hargeysaha laga saaro, Xamar ha laga saaro, Garowe ha laga saaro, ha la baabi'iyo, ha la laayo, waxba ma tarayso. Waxbay sii bi'inaysaa, colaad bay sii abuureysaa, jonosaad bay sii dhalinaysaa, ummad bay isku baabi'inaysaa, hooyooyin baa qixi doona, kuwaa dhiig ka daadan doona, carruur baa agoomiyoobi doonto. Waxaasoo dhan marka annagoo heli karna inaynu kaga hortagno wanaag iyo haddii ilaah ku yidmahay ku baaqid nabadeed iyo danta iyo maslaxadda, aynu xoogga saarno dowladda Itoobiya iyo madaxdeeda sidii aynu haddii ilaah ku yidmahay baaq midaysan aynu ugu diri lahayn dhammaantayo ummadda Soomaali meel kasta ay joogto, aynu u oran lahayn colaadda haddii ilaah ku yidmahay Oromo iyo Soomaali dhex taalla waa in haddii ilaah ku yidmahay ay ka howlgashaa, ay joojisaa, ay haddii ilaah ku yidmahay baawar u adeegsataa, awood u adeegsataa, ay joojiso, ay joojiso. Innaga Soomaali haddaan nahay Soomaali Galbeed, ururka siyaasiga ee ONLF inaynu asaga garab siino, inaynu asaga haddii ilaah ku yidmahayo aynu taageero siino, aynu asaga haddii ilaah ku yidmahayo sida ay haddii ilaah ku yidmahayo dowladda dhexe ee Itoobiya ay ula heshiiso ururka ONLF ee Oromada ee hubaysnaa ay ula heshiisay, in aynu si lamida ugu baaqno ururkaas iyo rabitaankiisa iyo mabdiciisa iyo siyaasadiisa iyo halgankiisa muddada dheer uu soo waday, inaynu ku gacan siino, inaynu haddii ilaah ku yidmahayo siyaasadda haddii ilaah ku yidmahayo ummadda Soomaaliyeedna la mideeyo, ururka ONLF laftirkiisana uu ka shaqeeyo, ogolaado, albaabada u furo shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed aynu ka shaqeyno sidii albaabada isugu furi lahaayeen, laabta isugu furi lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen, siyaasadahooda u midayn lahaayeen, ummad isku mido hal jiha u jeeda inay tahay sidii haddii ilaah ku yidmahayo, oo danta noocaas iyo hagida noocaas iyo nooca aynu ugu tilmaano oo haddii ilaah ku yidmahay aynu ugu baaqno oo aynu ku garab siino. Ma aha haddii ilaah ku yidmahay inaynu ku garab siino colaad, inaynu ku garab siino ma aha, ma aha inaynu niraahno haddii ilaah ku yidmahay Oromo genocide lagu sameeyo. Kuwa ku baaqahaya genocide Oromaha lagu sameeyo oo hala baabi'iyo Oromada, arrinkaas waa khalad, shuruucda caalamiga ma waafaqsana. Waddamo nabadgelyahaanu joognaa, dhammaantan nabadgelyahaanu ku nimid, kulligeen asylum baan nahay, intanada halkan ku jirta, inta dalkii jirta iyo inta Soomaali Galbeed jirta baana, inta iyada qurbaha joogta ee ku baaqaysa Oromo halalaayo, arrinkaasu waa khalad weeye, waa khalad weeye. Annagaba ummadaanu ku dhex noolnahay halalaayo haddii la yiraahdo waa dhibkeenna iyo dhibaatadeenna weeye. Ummadaha aan la joogna hadday ku baaqaan ka waran halalaayo Soomaalida haddii yiraahdaan, kuwa Yurub jooga, kuwa Ameerika jooga, kuwa Australia jooga, kuwa Afrikada kale jooga, haddii la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed halalaayo ka warraba, sidaasoo kale xanuun u leeda marka. Waxaa wax taraya marka inaynu ku baaqno, inaynu ku baaqno haddii ilaah ku yidmahay nabadgelyada, inaynu ku baaqno oo nabad ku baaqno, oo Oromo iyo Soomaali weligood daris bay ahaan doonaan, ma kala guurayaan,
meel uma kala socdaan, isku deegaankaasi ahaan doonaan. Ilaahay baa ku wada beeray, ma kala go'i doonaan. Waa isdhex degan yihiin, waa isla dhasheen, waa isku dhex jiraan. Waa inaynu ugu baaqnaa marka nabadgelyo, inaynu ugu baaqnaa. Waxba tari mayso marka hooyo Soomaaliyeed oo gablabaysa iyo gabar Soomaaliyeed oo Oromaha iyo gabar Oromaha gablabaysa, waxba inooma taraysa annaga. Waxa inoo taraya deganaashahooda iyo noloshooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda, wax noo taraysa labada dhinacba. Kamana tanaasulayno haddii Ilaahay ku yidmaayo, oo kama tanaasulayno, ma ka tanaasulayno haddii Ilaahay ku yidmaa. Xuquuq raadinta iyo sharaf raadinta iyo karaama raadinta ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed kama tanaasulayno. Macnaheedu maaha inaan ka tanaasulayno, kama tanaasulayno. Laakiin waxaan u maraynaa wada siyaasi ah, waxaan u maraynaa wada saliima oo nabadgelya, waxaan u maraynaa wada siyaasad midaysan ah, waxaan u maraynaa wada ummadda Soomaaliyeed ay isku jaha u jeedo, waxaan u maraynaa wada awoodda Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed ay midaysan tahay. Sidaasna waxaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay ururka muddada dheer halganka ku soo jiray, ururka haddii Ilaahay ku yidmaayo muddada afarta ka sare halganka ku soo jiray, ee gaarsiiyey maanta in dowlad goboleed ba la dhiso, oo maanta dowlad goboleed ay tahay meesha la yidhaahdo Jigjiga, iyo Soomaali galbeed ay yihiin dowlad goboleed, ee afka Soomaaliga in lagu dhigo ay gaartay, ee ay gaartay inay ismaamulaan ururka kasabkeeda leh ee OLF, inaynu asaga haddii Ilaahay ku yidmaayo mas-uuliyaddaas haddii Ilaahay ku yidmaayo uu qaato, oo mas-uuliyadda uu qaadanayana ay noqoto mid uu albaabada u furayo oo uu talada u furayo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed. Uu albaabada iyo taladaba uu u furayo oo uu talada wax ka siinayo oo uu aragtida wax ka siinayo, oo haddii Ilaahay ku yidmaayo sida haddii Ilaahay ku yidmaayo mustaqbalka ummaddaas uu noqorayo ay haddii Ilaahay ku yidmaayo go'aan ummadeed oo Soomaali galbeed ay noqoto. Taas ayay tahay inaynu garab siino, taas ayay tahay inaynu ku baaqno, taas ayay tahay inaynu ka shaqeyno, taas ayay tahay haddii Ilaahay ku yidmaayo mar walbaba inaynu sheegno. Macna nooma samaynayso in aynu janaalkan la soo fariisanno Oromo ha la laayooy, Hargeysa ha laga saarooy, Jabuuti ha laga saarooy, ha laga saaro Boosaasooy, ha laga saaro Garowooy. No. Macna nooma samaynayso. Waxbay bi'inaysaa, waxbay qaribaysaa, waxbay sii fogaynaysaa, colaadayna raadinaysaa. Colaadna ma rabno. Geeska Afrika waxaan u rabnaa deganaan. Geeska Afrika dhammaantayo wuxuu inagu anfacayaa haddii Ilaahay ku yidmaa deganaan iyo nabadgelyo mug weyn oo sal leh ayuu nagu anfacayaa, oo qolo walbaba sharafteeda iyo karaamadeeda iyadu ay mas-uul ka tahay ilaashanaysana aynu ku noolaato. Taas weeye midda uu halganka dhabta ay doonayo inaynu haddii Ilaahay ku yidmaayo aynu abbaarno, oo ay tahay inaynu ka shaqeyno dhammaantayo. Yaynaan ka shaqeynin colaad, yaynaan ka shaqeynin haddii Ilaahay ku yidmaayo hurin, yaynaan ka shaqeynin dhibaatayn, yaynaan ugu baaqin dadka shacbiga ee Soomaaliyeed. Maanta Jigjiga biyo ma leh, maanta Jigjiga tukaamadii cunnadii waa ka xiran yihiin, maanta Jigjiga haddii Ilaahay ku yidmaayo waa ka xiran yihiin, haddii Ilaahay ku yidmaayo biyihii waa ka xiran yihiin, korontadii waa ka xiran tahay. Waxaasoo dhanna waxay keenaysaa waa dhibaatada ugu yar oo dhacaysa wey. Mar haddii dadka iyaga cunno la'aan yihiin, tukaamadii xiran yihiin, meel cunno laga soo gato aysan jirin, biyihii go'an yihiin, korontadii go'an yihiin, maxaa keenaya? Waa colaad baa keenaysa. Marka aynu nabadda xoogga saarno, aynu siyaasadda midaysan xoogga saarno, aynu wadajirka xoogga saarno, aynu dadkeenna Soomaaliyeed iyo sidaynu ugu baaqi lahayn inay nabaddaas haddii Ilaahay ku yidmaayo iyagu isfahmaan, iyagu gacmaha isqabsadaan, siyaasad mida yeeshaan, xoog mida yeeshaan, awood mida yeeshaan, rabitaan isku midana ay yeeshaan. Taas weeye waajibka ina saaran oo midnimo qaran saaran. Taas weeye waajibka labaad oo ina saaran waxay tahay waa midda guud weeye, taas oo shucuubta guud oo Soomaaliyeed min Jabuuti ilaa min Gaaris ilaa min Jigjiga ilaa min Muqdisho ilaa min Hargeysa, waajibka inaga saaran waa midkaa weeye. Waajibka labaad oo ina saaran waxay tahay inaynu haddii Ilaahay ku yidmaayo ka hortagna qabyaaladda, oynu qabyaaladda iyo la dagaalankeeda aynu xoojino, inaynu haddii Ilaahay ku yidmaayo garab istaagno dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo dowladnimaa sharaf lagu helaa, dowladnimaa karaamo lagu helaa, dowladnimaa nolol lagu helaa, dowladnimaa haddii Ilaahay ku yidmaayo daris iyo haddii Ilaahay ku yidmaayo dalal ku tixgeliya lagu helaa. Maanta qaranka Soomaaliyeed hadduu yahay qaran xoog badan oo dhidiba adag, oo nabadgelyadiisu sugan tahay, oo haddii Ilaahay ku yidmaayo awooddiisu sugan tahay, oo shacbigiisu isku duuban yahay, Jigjiga waxaad aragteen kama dhacdeen, kama aysan dhacdeen. Waayo
cod iyo awood haddii ilaah ku yidhmaa garab siisa oy ku hadlaan oo masaalixdooda ku dooda ayaa haddii ilaah ku yidhmaa jiri lahaa oo taagnaan lahaa. Marka si taa loo helo oo midka Gaarisa jooga haddii ilaah ku yidhmaa dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed uu dugsado oo xuquuqdooda ilaaliso loo helo, waa inaynu dhammaanta iyo midka jigjiga jooga sidaasi la mid ah, si loo helo xuquuqdooda oo dhowrsan, si loo helo haddii ilaah ku yidhmaayo sharafkoodao dhowrsan, si loo helo karaamadoodao dhowrsan, si loo helo soomaalinimadoodao nool, waa inaynu garab siinaa kuna dadaalnaa dowladnimada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada Soomaaliyeed siday u dhismi lahayd, siday inoogu dhismi lahayd ciidamadii haddii ilaah ku yidhmaayo ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, inaynu garab istaagno, inaynu nabadgelyada garab istaagno, inaynu qarandhiska garab istaagno, inaynu wadajirka garab istaagno, inaynu haddii ilaah ku yidhmaayo ka shaqayno dowladnimadeenna iyo soo noolaynteeda iyo xoojinteeda inaynu ka shaqayno dhammaantaya. Markaa sidaynu u dhannaa shucuubta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo guri kasta iyo waa kasta joogtaba sharaf iyo karaami ku noolaanaysaa. Waxaan ka digayaa marka inaynaan ku baaqin haddii ilaah ku yidhmaayo colaad hurin inaynaan ku baaqin. Waxaan ugu baaqaynaa marka Oromo iyo Soomaali waxaan ugu baaqaynaa, iyaga daris baan nahay, isku dhul baan nahay, isku deegaan baan nahay, xuduud baan wada leenahay, ma kala guuri doonno, waa wada joogi doonaa, isku ilaahay baa meeshaa nagu wada beeray. Haddii ilaah ku yidhmaayo xornimo qaadato Soomaali galbeedna sidaas unbaa daris loo ahaan doonaa. Sidaa daraaddeed annagu nabadgelyaan ku baaqaynaa, haddaan nahay midnimo qaran waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Shaqadeenna iyo siyaasadeennuna waa intaas, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromada ah nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Siyaasaddaanna waa siyaasad colaad abuura oo Soomaalida iyo Oromada laga shaqeeyo, uu ka shaqeeyey shisheeye doonaya inuu ka dhex faa'iidaysto labadoodaba, shisheeye labadoodaba ka dhex faa'iidaysanaya oo aan jiritaankooda labadaba ogolayn weeye, oo aan labadaba jiritaankooda ogolayn. Sidaa daraaddeed waa inaan fahannaa siyaasadda Tigreega uu ummaddan haddii ilaah ku yidhmaayo Soomaaliyeed maal walbaba shirqoollada ugu dhigahayo oo uu ku baabi'inahayo, waa inaan dhammaantaya fahannaa. Sidaa daraaddeed oona lefna waa inaynu haddii ilaah ku yidhmaa arrinkaa ku garab siinaa siyaasaddaas midda ah oo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed degan ee wadajirkeeda ah ee albaabada isu furahayaan, ay gacmaha isu furahayaan, ay laabta isu furahayaan, ee qalbiga isu furahayaan, ee wax wada qabsanahayaan, ee danta iyo masaalixda iyo xaqa Soomaali galbeed aysan ka tanaasulayn, ee sharaftooda iyo karaamadooda halka ay ka jirto ay ka raadinayaan iyagoo isku duuban ay u doonahayaan inaynu ku garab siinno ummadahaas, oo ummadaas aynu sidaa ku garab siinno, midnimo qaranna ay ahaato goob haddii ilaah ku yidhmaayo dowladnimadana lagu dhiso, nabadda geeska Afrika lagaga shaqeeyo, wadajirka lagaga shaqeeyo, midnimada lagaga shaqeeyo, ilaalinta iyo masaalixda iyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed ee isku xiran aynu mar walbaba halgankeeda ku jirno u taagnaano, inaynu ummaddayada hanuunino oo aynu ku hanuunino wanaagga iyo wadajirka iyo dowladnimo dhisidda, waayo dowladnimaa sharafi ku jirtaa, meel kaleeto aynu ka helaynaa ma jirto. Sidaa inaynu dhammaantayada haddii ilaah ku yidhmaa aynu u wada ogaanaa qofkii aan horay u ogeyn ee ka tirsanaa midnimo qaran ee access u leh inuu soo galo ee ummadda la hadlow, fadlan siyaasadda midnimo qaran intaasi ku jeedisanta, wax kale oo ay ku jeedisantahay lama arko. Fadlan marka aynu ka digtoonaano, aynan colaad abuurin, aynu haddii ilaah ku yidhmaa ka shaqayno arrimaha noocaas insha allahu tacaala, ee waxtaraya dadka, ee waxtaraya haddii ilaah ku yidhmaa nolosha, ee waxtaraya ammaanka, ee waxtaraya haddii ilaah ku yidhmaa wadajirka, ee waxtaraya darisnimada. Taas baynu haddii ilaah ku yidhmaa u taagannaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan haddii ilaah ku yidhmaa idinkaga mahadcelinayaa dhegeysiga. Insha allahu tacaalaana clipkaas u sheer gareeya cid kasta inuu gaaro oo Soomaaliya insha allahu tacaala biidnillahi kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaheeduna maaha, marka anigu saa idin leeyahay, macnaheedu maaha inay Oromo layso ummadda Soomaaliyeed inaan marnaba raalli ka nahay, kama nihin. Laakiin waxaan diidannahay siyaasadda maleega ah ee haddii ilaah ku yidhmaayo halista ah ee ummadda Soomaaliyeed mar walbaba lagu wiiqayo ee looga shaqeynayo haddii ilaah ku yidhmaayo dhibaateynteeda looga shaqeynayo ee shisheeyuhu maleegayo ee Tigreega shalayta ummaddan Soomaaliyeed duleynahayo
ee ummaddan soomaaliyeed dhibaateynahay, ee ummaddan soomaaliyeed mid xor iyo midan xor ahaynba baabi'inahay, in uu hadii la kuud baa baabi'eedana maanta uu ka sii shaqeeyo markii nolosheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo wadajirkeeda uu hadii la kuud baa soo muuqday inuu kala dagaalamo, inuu kala dagaalamo. Taa weeye midda hadii la kuud ma aan doonayo inaan ummadda soomaaliyeed u bayaabiyo oo ay ogaataan halistaasna aynaan ku dhicin. Baaqeennuna uu ahaado nabadgelyo inuu ahaado, nabadgelyo inuu ahaado si danta ummadda soomaaliyeed ay u kobacdo, u horumarto, haddii ilaah kuud maayo karaamo u yeelato, awood u yeelato, mustaqbal u yeelato. Taasaana danteennu ku jirtaa dhammaantiyo. Haddaan nahay Soomaaliya, iyo haddaan nahay Soomaali Galbeed, iyo haddaan nahay Oonlef, iyo haddaan nahay Dulmidiid, iyo haddaan nahay haddii ilaah kuud maayo qolo kastaba, taasaa danteennu ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asamaley Saalax, Nacnac iyo Qabyaalad. Maya, Qabyaaladu waa middaan hadda ka hadlayo wey. Gabay baana waxaa ku jirtay gabadhii gambada taabatee gacanta loo mayray ee misana gelisay meeshii gabaygu Soomaa. Qabyaaladu waa midda ay u taagan tahay midnimo qaran inay haddii ilaah kuulubna kala dagaalanto shucuubta Soomaaliyeed. Shucuubta Soomaaliyeed quluubtooda inay ka tirtirto waa midda ay u taagan tahay weeye midnimo qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamahaya. Waa midda aan hadda ka hadlahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamahaya. Jabuuti ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali Galbeed ha noolaato, ummadda Gaaris degan ee Soomaaliya cisi iyo karaamo iyo sharaf ha yeeshaan, hana ku noolaadaan weligood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamahaya.